wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa maanta waxay magaalada muqdisho ka furtay oo kulan looga doodayay sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahin ayaa faahfaahinaya. Kulankan loogu doodayay sharciga shaqaalaha rayidka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada maamul goboleedada dalka iyo guddi loo xilsaaray diyaarinta sharciga cusub ee shaqaalaha rayidka. Waxaana dood dheer ay dhexmartay dhammaan mas-uuliyiintii ku sugnaa kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda dhexe ee dalka. Qoolka uu soo jeediyey walaalkay galmudug ka socda ayaa war la iska qaadan lahaa inay saa aynu ku duudin ku qaadano erey bixinta ku khadkirtana hala gaaray. Waxaanu ku hadlaynaa waa sharci. Sharci duudin lagu qaato la ilaahay intasaa bug loo taago la ilaaha la qaato. For future ayaan doonayna inay ummadda Soomaaliyeed muddo dheer dhaqdo. Hay'adda ayaa insan ahaantii ku habboonayd. waxyaabaha kale oo ku jira iyo sixintiisu waa la wax kale buuggii adeega shaqaalaha rayidka maisku waafaqsanna inta inaan isqaadanaa horta oo habboon. Markaas waxaa loo saari karaa dhammaan sixitaankiisa, terminologiga, languagekiisa siday noqotoba dadyan baa hataa loo saari karaa expertiya oo wasaaradda waxaa isku filan. waxna wax weyn waa erayo ku jiro aadan la anfaci oo macnaha meesha ku jiraa iyo si guuda iskula qaadana erabixintu waa meesheeda erabixinta maa cantaa muxadidnaa iyo wax weyn iyada wax lasla khilaafka laakiin shaksi ahaan buugana lasla qaadano si uu waqtigu badaa nugu yar yahay oo waqtiga aan ka faa'idaysano anu waxaan soo dhoweyaa arrintaas inay arrin fiican tahay waqti inaan lasla qaadano ma habboon tahay mise ma habboono taasa ka jawaabo. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiweli Ibraahim Sheikh Muude oo isna kulankan hadal ka jeediyey ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid ay aragtiyo ku leeyihiin maamul goboleedyada dalka, waxna uu tilmaamay in wixii qalada la sixi doono. Waxaa laga hadlayaa waa sharci loo sameeyay ummadda Soomaaliyeed id gaar ah samalahaas oo lagu sheegay kayn uu shaaxa soo jeediyo oo ah yacni inaan isdifaacin fahiga aan la qabaa shaahir aan la qabaa wax isdifaacid yidhaahdo meeshaan inay timaado maba loo baahno laakiin qofku wuxuusan fahamsanayn ama uusan dareensanayn waa qasab waa in yani loo sheego qofka inaa la arkin ayagana waxa la yidhaahda isdifaac maayo qofka dul marku rayigiisala difaacay wuxuu maawin yaanay hanfii nuurad inaa meesha ka baxayso kaliya ay noqoto in isfahamsiiyo guddiga wuxuu ku soo diray shaqada wax badan oo soo maray marka dabeed intuu fahamsan yahay inbaa rabaa qofka kale inuu fahamsiiyo marka intaasan ula gal lahaa. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.